gabadha maanta hooyadii aragtay gabadheedii oo dhaqan celin u soo dirtay Soomaaliya oo TikTok ka aragtay gabadhooda la wareejinayo gabadheedu saas la yeelay ka waran TikTok ka aragtay Soomaaliya keenta ma ku toosin maxay gashay taabuuya gashay xashcahuuya gashay niikeen gashay baashaala gashay anaka waxba yaan lacayn haddaan u galay wiilash maanta dhaqan celinta Soomaaliya iyo dhaqan celinta dibadda dadka dibadda jooga dibadda wixii looga soo wadaayo Soomaaliya waxaa yaalo wax ka daran xaqiiqa idin kala hadlaa maanta ilmaha cunuga waxaa ka soo wada inuu xashiish cabo Matton Hub Production Matton Hub Pro Hankon you are mid Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa salaam aan markasta dunida ka joogtaan maalinta idinta maalin wanaagsan habeenada idinta habeen wanaagsan wax kasta idinta wanaagsan oo halkaan aad caafimaad u daawanaysaa ilaa idin ziyad iyo ziyad u sintiina mustaqbalka idin qaado alxamdulillahi rabbil alamin aan wana caafimaad qabo aad waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto sad qoraal ku soo arkay video wuxuu ku sheegay maamuyinka iga daawanaya dibadda iyo aabayaasha iga daawanaya dibadda ee ilmahooda Soomaaliya u keenay dhaqan celin videogan waxaa ku sheegaya waalidiinta dibadda ku nool hooyayaasha iyo aabayaasha dibadda ku nool ee ilmuhooda dhaqan celinta u keenay Soomaaliya marka aan ku celiyo videogan wuxuu ku sheegaya waalidiinta Soomaaliyeed aabayaasha imaamooyinka ilmahooda u keenay dhaqan celinta alxamdulillaahi rabbil caalamiin horta waxaan joogaa beerta banaadir aan joogaa waa meel aad u qurux badan runtii meeshaan waxaa isugu timaada dhalinyarada qurba joogta iyo qurax joogta oo runtii halkan u soo dalxiis taga oo waqti fiicanna ku qaata muuqaalkan dad badan baa waxay u fahmi doonaan anigu inaan Soomaaliya gacbahay anigu inaan Soomaaliya aan jeclayn anigu inaan dadka aan diidanahay okay waxaan rabaa aan u soo dhaadhac videogii wuxuu quseeyaa horta maamooyin iyo aabayaal badan ayaa ilmahooda u keenay Soomaaliya dhaqan celin ha naqato iyadoo meel markasi lagu xiraayo ha naqato iyadoo meelo kale la geynaayo laakiin hadda dhibaatada ugu badan waxaa haysataa ilmaha dhaqan celinta loo keenay ha naqdaan wiil ha naqdaan gabar haddaan u galo wiilash maanta dhaqan celinta Soomaaliya iyo dhaqan celinta dibadda dadka dibadda jooga dibadda wixii looga soo wadaayo Soomaaliya waxaa yaalo wax ka daran xaqiiqa idin kala hadlaa maanta ilmaha cunuga waxaa ka soo wada inuu xashiish cabo ama cunuga inaad ku aragto dragis laakiin ugaada Soomaaliya khaasatan Muqdisho waxa aad ka soo wadeen ayagoo ka taya badan ayagoo ka raqiisan ayay yeelaan runta markaan idiin sheego uninta badan aan habeenkii waan baxaa oo markii waxaan iga dhammaadaan waxaan tagaa liito xeebtan iska soo soo socdaa marka waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo qurbo joog ah oo qaarkood daawanaya xaq iga daawanaya ay arkeen wallaahi muuqaal ahaantooda markaad aragto aad baad kaga naxaysaa oo isma dhaysid qofkan baa saas ah un markaan la sheekaysto wuxuu kuu sheegaa in wax waliba horta koo waxay kuu sheegaa in dibadda ay ka imaadeen marka labaad waxay kuu sheegayaan in dhaqan celin loo keenay sheekada qosolka leh marka waxay tahay oo dhaqan celinta loogu keenay dhaqan celina loo keenay maxaa laga dhaqan celinaa marka xashiishkii wuu yaalaa qamrigii wuu yaalaa daroogadii way taalaa daraagiskii ayu nooc cusub ah haddana waxaa u sii dheer dhibaatooyin kaleeto oo hadday noqon lahayd hadda xagga cunuga markuu joogo waxaa laga yaabaa cunuga hooyadiis inay kontaroosho ilaaliska cunuga xitaa laga yaabaa waalidka in dowladdu ay ku kontaroosho ee dhahaan dee cunugan hal ilaali laakiin cunugii uu soo baxay waxa uu yimid Soomaaliya Soomaaliya wax kasta firi way marka sheekadan uu soo laabto dhalinyaro fara badan arko ay ku dhibaataysan runtii muuqaal ahaan rog adinku waxaad isleedihiin iyaysan idinka gaaloobin gaalnimo iyo idinka gale laakiin wallaahi wax ka daranee meeshaan yaalo hooyada rabtaad gabadheedu inay Soomaali dhaqan celin u keento iyo aabaha raba in gabadhiisu Soomaali dhaqan celin u keeno un muuqaalkan waa daawanaysaan meeshaan wax waliba way yaalaan xashiish ha dhihin dragis ha dhihin wax kasta ha dhihin anytime wax kasta way yaalaan meeshaan Soomaali khaasatan Muqdisho marka wiilkaagii gabadhaada hadaa rabta inaad dhaqan ceshato hooyo aab waxaan idin leeyahay ciyaalkiina meeshiina ku haysta meeshiina ku dhaqan celista meeshiina qoraal ku saarta meeshiina lagu haysta xaqiiqa idin kala hadlaa wala anigu videogan yaal isdhihin Soomaali imaada ganacsi ha laga sameeyo daaraha noola dhiso okay bay laakiin ciyaalka dhalinyarada ah ee dhaqan celinta loo keenayo maxaa ka dhaqan celinaya maanta fiiri xagga xashiishkiinu adiga kaal dhuumana laga yaabo meeshan abuu caadi u duubahaano adoo ujeedkaana caadi u duubana sigaar camal u cabaa
way dhaqan celin marka qaar kood marka la sheekaysto waxay ku leeyeen ma warbana dibadda waalidiin fara badan oo cabanayaan arkay oo dhahaa ciyaalkaan nolol soo celin ma barabna baasaboorka khaati leeyahay joojax waayo qofkan qamri wuxuu helay oo raqiis ah ilaahay buu mudarnaaday waxa waliba free aan runtii ugu jeclaa amni ku maca hooyada rabta gabadheed inay soomaaliya dhaqan celin u soo dirto aabaha raba in wiilkiisa dhaqan celin soomaaliya uu soo diro muqdisho wax kasta waa free wax kasta muqdisho waa laga helaa ha oo raqiis ah oo wax kasta ah midda kale waxaa la dhahaa waxaa la geynaa meelo markas ah oo ciyaalka lagu dhaqan celiyo abuu meesha lagu gadaa ana runta idin sheegaayo meesha lagu gadaa taabuu hadhihin maxaa lahay feetama lahay i saxni baash feetama lahay waxa la duwaay adiga wax weliba walaa aniga un waxaa ii daawanaysaa mar weliba waxa ani rabo inaan idiin soo gudbiyo ma ah inaan wax ani rabo aa idiin sheego ma ah mararka qaarna waxaa loo baahan yahay waxyaabaa adinka aad rabtaan inaan idiin sheego hooyo waa i daawanaysaa muuqaalkan adoo ku quseeyaa aabuu i daawanaysaa muuqaalkan adoo ku quseeyaa caaw ciyaalka dhaqan celinta soomaaliya loo keenay hal qof oo qur-aan bartan ku jira maanta haddaa dhahdaanna soo baxa dibadda ha loogu soo laabto qof idinka yeelaa male qof waliba wuxuu leeyay maya aniga dibada ha ii sheegin dibad ma rabi wallaahi dhowr qof aa la sheekaystaa ani dhowr qof oo dhaqan celin inta loo keenay ciyaalka annaga wayna yaqaanaan wayna arkaayaan wayna soo qabanayaan xaggaankaa daawo jiray saas baa ahayd saas baa ahayd markaa la sheekaysatana waxay kuu sheegayaan dhaqankii soomaaliyiy xagga yili midkan inuu ka wanaagsan yahay aan usoo laabto tiktoga markii la dhaho gabdhaha nii niikiya ciyaalka ay way wareejiyaan ani runtan idiin sheega hal gabar oo muqdisho ku dhalata kuma jirto hal gabar oo muqdisho ku dhalatay kuma jirto ya maxaa loo sameynaa sidaas maanta fiiri gabar muqdisho ku dhalatay oo walaalkeed 20 jir yahay oo joogo oo dugsi u dhigato oo iskool u dhigato maanta iska dhaaf inay baxdee war anaa iska soo qabto ani ani waxaa ila dhalatay 7 gabdhood ila dhalatay 7 qaarkood ayagoo la qabo xataa wallaahi ninka qaba se ugu baqan aniga iga baqan walaa ninka qaba xitaa waxaa waaye maanta ma aaminsan gabar muqdisho ku dhalatay oo muqdisho ku barbaartay oo ilaah kuuma darnaada wiilo la dhasheen in lasoo qabto aa la warwareejina aa lagu ciyaara ma jirto waxaasoo dhan gabdhaha samaynaya waa gabdhaha dibadda ka imaada diasbarada waay qurbi joogta oo dhaqan celinta soomaaliya loogu keenay maanta gabadha firi gabadha maanta hooye hooyadii aragta gabadheedii oo dhaqan celin usoo dirta soomaaliya oo tiktok ka aragta gabar gabadhooda la wareejinayo gabadheedoo saas la yeela ka waraa de tiktok ka aragta okay america ingiriiska waxaa ugu soo waday dhaqan celin soomaaliya keenta ma kuu toosta marka ma kuu toosin wallahi runtaa ku sheegaani soomaaliya keenta ma kuu toosin maxay gashay taabuuya gashay xashcahuwa gashay niikee gashay baashaala gashay annaka waxba yaana lacayni muqdisho saan waaye muqdisho meel faqsi waaye faqsiga adinkaa noo keen annaka ciyaalkaa dhaqan celintaa usoo diraysaan baliis guryihiina ku heysta guryihiina ha idiin joogaan meeshaan wax la dhaqan celinaya ma leh meeshaan wax waliba weelaa xashiishee duwane gabar xashiish caways firi xashiishee duwane wiil xashiish caway maxaa loo keen soomaaliya maxaa loo keenay dhaqan celinaa loo keenay awoodadiisaa loo geeyey ayeyadeedaa loo geeyey dhaqan celinaa loo keenay meeshaan wax waliba waa yaalaa ilmihiina meeshiina ku haysta ilmihiina meeshiina ku dhaqan cista walaa runta idin sheegaan wax walibo fiiri wax walibo waxaa waaye waan idin arkaa marka hadlaysin waxaa dhihaysin soomaaliya meel lagu niikay waay war maanta gabar soomaaliya ama gabar muqdisho ku dhalatay ama walaalkeed 20 jir yahay joogo inay baxday sabar markay aadays xitaa waxay dhihi abowo sabira u socdaa asaa raacay gabdhaan laba wareejinay arkoo si dhan dibadda ka imaadeen qurba joog waaya wax soomaaliya muqdisho joog maah runta aa isku sheegna anaka wixii xunba haawaa leh wixii xunba saanaa leh anaka ma lihiin wallahi runtaa idin sheega hooy aaba muuqaalka adinkoo idin quseeya gabadhaada dhaqan celina soomaaliya ugu soo dirtay waa la keenay xagga maxaa ugu soo waday waxaa waaye daroogaysa isticmaalay oo dhaki inta marka cabitaan may cabowsa caana may cabowsa shax may cabowsa shax ma cabowso habeenka 7 saacee socotaa 8 saa habeeni may socotaa noo frii haystaa adinka xitaa waa ogtiin waxaa ogtiin annagaanu ku dhimana marka dad karaba hadda dhaqan celin ciyaalkooda inay soomaaliya ugu soo dirsadaan bliis ciyaalkiina guryiin ha idiin joogaano ilaah ha idiin toosiyo ilaah ha idiin anaga runtaa idiin sheegayna wallaahi dhowr ma fiiri dhowr habeen arki dhowr habeen arki fiiri waa lagu way ku imaanayaan wax waliba ku sheegaan soo inta lagii keena ani america lagii keenano ha american ka imaan ani america maxaa ugu imaada america maxaa lagaaga soo waday america inaa qur-aan akhrisaa lagu soo waday qur-aan aa baratay meeshaan qur-aan ma ku baranooyo qur-aan ma ku baranooyo meeshaan runtaa idinku sheegna
way tumanooyin qamri iyo cabooyin xashiish iyo cabooyin wax kastay sameynooyin baa waxaa anaga aragnay bay daawanaysaan america joog yurub joog meel kasta joog ciyaalkiina guryina ku haysta dhaqan ceelin gabadha aho gabadh ayeyad allah dira dhaqan ceelin alakee soomaaliya jirtaa ayeyadeedii la joogtaa saan waaya gabadheedii wiilkeega wax kulli alkolistiyaal waa wallahi runta idin sheegaa aniga nacam jeclaan ciyaalkiin cishta haysta magaalada fiiri dusha meelo badanaa jirto hadda beerta banaadir oo kale meelo dad waxaa imaada dhalinyaro caadiska ah oo anaga camal ah oo waxaa leeg laakiin habeenka markii la gaaro magaalada waa la washadan tahay waa la baashaanooya yaa baashaano ilmihiina leewaay ilmeen anaka waa jijiifan maanta gabar muqdisho ku dhalata labaatan jir la dhasho guri u joog wallahi hal sa haweenimo xataa inay maqnaan karin hal sa haweenimo wallahi inaysa guri ka maqnaanayn waayo libaha guri u fadhiya intay jirtay midka ugu soo sukay wuxuu leeyahay intay jirtay intay ku maqan tahay inta badan gabdhiina anaga waxay ku soo dahan aroos aroosna waa la ogyahay hooya raacda ama habarira raacda laakiin gabdhahan kale meelaha wareegooy wiilashaa meelaha wareegoo dhan dibadda laa keenay yaa dhaadhaamina la ka dhigtan xaggaa ku soo halaysan intaa waxaa dhaysan marka aa soomaaliya waa lagu niikiyaa muqdisho baa gabdhihin la niikiyo wallahi gabdhihin la niikiyo gabdhihin la ciyaaro wiilashiin le waxsa samino runtan idin sheega ani gabdhiina ama ilmihiina dhaqan celin soomaaliya ha ugu soo dirina soomaaliya dhaqan celin ma taalo war annaka hadda inala dabogadiyaan ku dhownaaba annaka hadda caadiga ahin inala dabogadiyaan ku dhownaa marka daawadayaal waalidiinta soomaaliyeed hooyo ama aabo waa ii arki kartaa ani inaan nin xun ahay waa ii arki kartaa ani inaan wax diidanahay laakiin runta idin sheega ani waayo maanta wax wal fiiri ana markaa soo fadhiisto danteedi haddaa idinkala hadlo wax ma ah laakiin mararka qaar dantiina waa inaan idin sheega ilmihiina bliis dhaqan celin soomaaliya ma taalo ilmihiina dibadda ku haysta america haddaa joogtin haysta ingiriiska haddaa joogtin haysta war annaga dhan dabagadiyan wallahi bilah fiiri annaga dhan nala qas waana la dabagadiya qof walbo hadla meel soo fariisto wuxuu leeyahay muqdisho faksiyaa ka socdo muqdisho balaayaa lagu balaayada anakaa noo keen annaka fiiri waraa gabdheena maqribka wa xarooda maanta fiiri nin guri u joogo labaatan jira guri u joogo ma bixi karto ma wareegi karto qaarkood tiktok iska dhaaf xitaa wallahi tiktok xataa waa loo diida wax niikihaayo wax laga dulboodaayo wax la wareejinayo wax tiktok wareegaayo dhan kurbi joog waay dibaddaa ka keensatan ilmihiina walaalayaal oo dibaddiina ku haysta soomaaliya dhaqan celin ma taalo war xashiishkii lacag la'aan waa rakhiisaa lagu helaa taabuugii lacag la'aan rakhiisaa lagu helaa maxaa ka soo wada marka dibadda maxaa dhaqan celin lagu keentay ilmihiina soolaabta markaa dhahdin waa idin diidaaya ma rabno anaga soomaaliya aan soomaaliyan jecla soomaaliya ma jeclo beentood baa soomaaliya ma jeclo xashiishka qamriga baashaalka waxas inay jecliyiin yaa u sababeh adinkaa keena cishta ciyaalkiina muqdishayaa la caynin muqdishayaa la aflagaadeynin adinka noo imaada ganacsi noo fura meelo weeweyn noo kala kiciya noo shida waa in rabnaa ciyaalkiina soo diraysin markaasaa laf inaa soo gashina waxaa dhaysin waan khaldamay aniga waan khaldamay waa lii khalday muqdisho yaa ma khaldab yaani anaga masaakiinaa nahabe annaga gabdheena habeen ma wareegaan habeen ma socdaan habeen wax ma sameeyaan caadi waa gabdheena anaga laakiin wax wareego oo u ordo oo isdabagagadiyo oo meelaha taataagan waa dadka dhaqan celinta loo keenay haali aada haddaa xanaaqay muuqaalkaalkaana ku joojinaa muqdisho dhibka ha laga daayo ilmihiina dhaqan celinta gurigiina ku haysta waraa fiiri qofa nin wiilaa soo diray xagga waa lagu heebay cirbadaa la soo duray cirbad mid ka darna inta taalo tramador la isticmaalooy abo dhac alisee waa la taagan yahay igu dur dhug nin cirbad qaadanooy oo cirbad quud ka dhigtay maxaa u dhima marka dhaqan celinka u dhima maxaa waay anaga yaan la caynin anaga yaan la afragaadeynin tiktoka dadka laga wareejinaayo gabdhaha laga dulboodaayo gabdhaha wallahi maanta hal gabar fiiri anaga reer muqdisho waa isnaqaanaa toddobiyi toban degmaanah waa iska seena anaga maanta gabar muqdisho fiiri la wareejinaayo waraa dhiig ah wiilasheena anaga reer muqdisho dad nadiif waay gabdhaheena meesha ugu soo sukeysa ee kusoo daada aroos waay waana la daba taagan yahay sawirkaad meel ma dhigi karto video meel ma dhigi karto wax meel ma samayn karto yaa agtaan walaalkeeda ka cabsana laakiin gabdhaan america laga keena hadii la dilin yaa la dilin yaa la taabanin ingiriiskaa laga keena yaa la dilin xaggaa laga keena yaa la taabanin aa la leeyahay laakiin kuwan feeraha laga tumaa jibigu waa degan yahay waan idin salaama hooy aabba muuqaalkan dadka america joogo dadka dibadda joogo quseeyaa oo ciyaalka sida mucaawinad camal nagu soo dirooy naga cishta ciyaalkiin guriina ku haysta muuqaalka halkaana ku gabagabayna intaasoo hadlaaya haddaa xoogaa qalad iga dhacay bini aadan ah yaa la ii qabanin ha anna wax idiima qabanay waa xanaqsanaa waxaa iga badbadatay muqdisho saan waaye muqdisho faksi waa intaan dhan waxaa la aamusna waxaa rabi inaan muuqaalkaa idiin soo duubo waan idiin soo duubo waa kaasa qaata
أما هقادنينا أنا قبر وايدين دمينة مقدش عدنا محميسو مقدش عدنا مبورسو مقدش عدنا كومديشو مقدش إذا لقوله لكن هذا وسوي جيساني إن لقوله إلى مرب نقول تشيغينا وأنك حتى ومشوكو إمار سوى بعض عيالكين إني دخل عليهم أجران مغرب مركي لقار ليه تغب ماك تمالح من كسوريس قبدين واي تنبوت بوليس قبدين واي كم ماشي مرو قبدين خاركوت بيا لو شوا والله ودوينك موبايل لك دوبا والله واح بلا واح واح كتوين استعمالا والدو دوبو يا واح اصلا ماركو سيميا فكاسا انك بس عايدين لأجودي نقصت فيديو باي باي.